waxay maalinkii 9-aad xiisad ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo banaanbaxyo rabshado wata ka gadaalo ay ka dhasheen in dadka shacabka ahaa xabad nool looga hortagay, halkaasina ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada is-abaabulaya ayaa wixii markaasi ka dambeeyay taagnaa, kuwaas oo sheegaya inay u sii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee, ciidamadaasi waxaa markaasi ka mid ahaa shaqsiyaad ah ee horay dagaal uga soo qayb noqday, jenraalana ah la sheegay inuu ka mid yahay jenraal Morgan, sidoo kalena ciidamo kale iyagana reer Sool ah oo ka tirsanaa maamulka Soomaaliland ayaa ka baxay magaalooyinkii ay joogeen ee garowga Boosaaso, Baran, iyo sidoo kale meelo kale oo gobollada Sool, Sanaag, iyo Puntland ka mid ah, kuwaas oo sheegay inay ku sii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay dhibta ula qaybsadaan shacabka xabadda nool lagala hortagaya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo inta badan dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca ku eedeeyay ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu hoggaanku hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ka imaanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in markaasi halkaasi uu ka socdo barakac xooggan oo ay sameynayaan shacabka magaaladaasi ee ku nool Laascaanood. Dadka oo ka cabsi qaba in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ayaa markaasi dabcan sameynaya barakaca, waxayna sidoo kale shacabku weli wadaan banaanbaxyo rabshado wato oo ka socda guud ahaan magaaladaasi. Dadka barakacaya ayaana la sheegay inay u barakacayaan dhanka bari iyo sidoo kale hawdka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u badan oo ka tirsan militariga Soomaaliland, kuwaasi oo markaasi dadka qaxaya u diidaya inay magaalada ka baxaan. Sida la sheegay, maamulka Soomaaliland ayaa dhanka kale waxaa u jiray qadkii internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaar korontadii laga damiyey, iyadoo dadku ay ku adag tahay inay markaasi bannaanka usoo baxaan oo guryaha ayaa lagu celinayaa. Sida la sheegay, maalinkii 9-aad oo xiriira ayay xaaladda kacsan tahay, waxaana ka jirta magaalada Laascaanood xaaladda aanan la qiyaasi karin, waxaana intii banaanbaxyada socdeen dhimasho iyo dhaawac buu ku noqday dad u badnaa shacab oo ilaa iyo hadda tiradooda rasmi ahaan lahayn. Laakiin warbaahinta caalami ah oo baaris sameeyay ay sheegeen in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 20 qof, sidoo kalena dhaawacu uu tiradaasi ka badan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee markaasi laga helay magaalada ayaana waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin uu markaasi yimid magaalada Laascaanood isagoo ku socda gaariga qufulan ee militariga Soomaaliland. Waxaa dhanka kale la sheegay in mid ka mid ah saraakiisha horbooda ee ciidamada Soomaaliland ee ku sugan Laascaanood la dhaawacay kadib markii la sheegay inuu isku dayay inuu kala eriyo odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, si gaar ahna magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka tashanayay xaalkooda iyo sida markaasi laga yeelay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi arrimahan ka hadlay siyaasiyiin hore sida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena madaxweynaha haatan hoggaanka jooga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka hadlay arrinta Laascaanood, iyagoo dhammaantood ku baaqay in xalka aanan laga dhigin xabad oo la raadiyo xal kale oo arrinta lagu dhameeyo. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo markaasi ka mid ah shakhsiyaadka kasoo jeeda gobolka Sool oo loogu baaqayay maalmihii u dambeeyaba inuu xiisadan ka hadlo uu soo farageliyo ayaa ugu dambeyn hadlay. Cabdirasaaq Khaliif ayaa soo farageliyay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, wuxuuna eedeemo culus u jeediyay xukuumadda maamulkaasi ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ee shaqsigan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. Khilaaf aanan la filaynin ayuu markaasi dabcan ama waqaab aanan la filayn ayuu Khaliif uga hadlay arrinta Laascaanood, isagoona shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay ciidamo u adeegsato shacabka ku dhaqan magaaladaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caburin iyo xooga aanan xalku ku jirin, balse loo baahan yahay in xukuumadda ay la timaado qorsho ay wax kaga qabanayso xaaladda Laascaanood. Waa howl mas-uuliyadeed oo ay leedahay xukuumadda, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, laamaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliiska, sirdoonka. Waxaa laga rabaa inay wax kastoo ka dhacaya oo markaasi ka dhacaya Laascaanood iyagu wax ka qabtaan, ayuu yiri guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Soomaaliland. Waxa uu intaasi ku sii daray in xukuumadda Soomaaliland ay dayacday dadka reer Laascaanood, maadaama in muddo ah dadkaasi dilal qorshaysan loo geysanayay haldoorkoodii magaalada. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo weli ay sii socdaan rabshadaha Laascaanood, waxaana kordhayay dhimashada oo markaasi gaartay 20 qof, sida ay shaaciyeen bahda caafimaadka iyo warbaahino markaasi caalamiya oo arrintani baaris ku sameeyay. Sidoo kale, Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland, oo qaab qoraal uga soo hadlay xiisadda ka taagnayd magaalada Laascaanood ilaa iyo haddana taagan
ayaa dhankiisa wuxuu markaasi qaab muuqaala uga soo hadlay xaaladan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe ayaa markaasi shaaciyay in Puntland ay diyaar u tahay xal, aanan markaasi idhaahday xal mitri iyo mid siyaasadeedba in ay ku wajahdo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad midaysanna oo ku saabsan xaaladda ka taagan Laascaanood. Haddii ay Soomaaliland qaadan weydo baaqida shacabka Laascaanood kasoo yeerayo oo ay ku dalbanayaan inay ka baxdo Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo suuragal ah inay qaado, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. Dani ayaa waxa uu iska diiday dhaliilo loo soo jeediyay oo ku saabsanayd inuu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada xilli magaalada Laascaanood ay ka taagan yihiin qalalaaso dad badan ay ku dhinteen. Waxba iskama quseeyaan doorashada iyo arrinta Laascaanood. Waxaa doorashada waji xumeynaya ururo aanan dad haysan. Waxaan diyaar u nahay inaan qabanno doorashada golaha deegaanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xilli uu ikhlaaf badan ka taagan tahay doorasho qof iyo coda, oo uu ku dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Dani in iyo maamulkiisaba inay ka qaban doonaan Puntland. Dani ayaa markaasi horay garab istaag ugu muujiyay dadka reer Laascaanood ee dhigaya dibadbaxa, isagoo Soomaaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada guracan ay markaasi sameynayso ee ku aadan in la caburiyo ama lagu xukumo dadkaasi jiha aynan u baahnayn. Waxa uuna ku tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dad usoo halgamaya xorriyadda Soomaalida ay maanta ku noolaanayso, welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa sida hadalka u dhigay. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid kasii daraysa marba marka ka dambeyso, maadaama aanan weli xal loo helin rabshadaha socda, waxayna shacabku sii wadaan dibadbax halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awood, taasi oo kordhisay khasaaraha markaasi ka dhashay dibadbaxaasi, sidoo kalena soo gaaray dadka shacabka. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ka mid ah dadyoogu markaasi ka hadlaya arrintan, waxayna markaasi beesha caalamka ku baaqaysaa in laga waantoobo arrimahaasi. Waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Laascaanood ee sababtay dhimasho iyo dhaawac dad rayida. Ka hortagga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah ayaa aada muhiimsan bay leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa xasilooni iyo xakamayn. Xiisadaha waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadal, ayay markaasi soo jeediyeen dabcan beesha caalamka ee Soomaaliya. Soomaaliland ayaa waxaa markaasi lagu dhaliiliyaa inay xakameyn leedahay bannaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood, balse taa beddelkeeda ay ciidamada dadku adeegsanayaan rasaas, waxaana arrintaasi ay sambatay dhimasho iyo dhaawac. Marka laga soo tago adeegsiga xabadaha nool-nool, xukuumadda Soomaaliland ayaa lagu dhaliilayaa in magaalada Laascaanood ay dad badani ka aruuriyeen ayna ku xireen xabsiyada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay inaynan haysan daryeel. Waxaana markaasi dhalinyarada magaaladaasi oo qoraallo kusoo qoraya baraha bulshada ay ku baaqayaan in dhandhaha caalamka arrintaasi lagu soo jeediyo, sidoo kalena dadka la tuso si ay u helaan daryeel ay u baahan yihiin, oo la sheegay in xilligani aynan markaasi helayn.